xildhibaan axmed cali maxamed waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabeley sidoo kalena waxa uu ka mid yahay xisbiga kulmiye ee majaraha u haya talada dalka xildhibaanka wareysi gaarad siinayay telefishinka sahan waxa uu ka hadlay mashaariicda horumarneed ee golaha deegaanku ka fuliyeen guud ahaan gobolka gabeley sanadkii tagay 2019 iyo qorshayaasha ay wajahayaan 2020 xildhibaanka ayaa sheegay in adeegyada horumarneed ee ay fuliyeen ay sabab u tahay isku duubnida iyo wadajirka ka dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirka magaalada gabeley xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay su'aalaha uu weydiinay oo ku saabsan damiciisa siyaasadeed iyo su'aalo kale oo muhiim ah oo uu ka bixiyay jawaabo la xidhiidha aragtidiisa xildhibaan axmed cali maxamed marka hore waxaan kaaga mahad celinaynaa wareysigan aad siinayso telefishinka caalamiga ee sahan xildhibaan waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabeley sidoo kale waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo baxay xisbiga talada dalka iyo kulmiye maadaama tiin golihii deegaanka 2019 aynu kasoo gudubnay mashaariic ayaad kulli fuliseen 2020 mashaariic kaad rajaynaysaan bal bulshada waxaad u iftiimisaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa eed sanadkii laga soo gudbay bulshada u qabateen iyo waxyaabaha damacsintiin 2020 inaad bulshada u qabataan 2019 wax badan oo noo qabsoomay oo ilaahay mahadiya jira oo dhinac walba ah dhinaca hadday tahay xagga kaabayasha dhaqaala dhinacii caafimaadka waxba ka qabanay dhinacii securityga ama hadda xaggii nabadgelyada iyo dhinacaas waxba ka qabanay dhinacii waxbarashada iyadana sidaayo si leeg marka kulley meel fiican baan marinaynaa waxa dee wadooyin aad u waafiyo waaweyn baan samaynay oo runtii dee bulshada maanta ay ku diirsatay dee waxaana waxa keenaya runtii leadershipka kolba hogaamiyaha ku hogaaminaya marka uu fikirkiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay golaha wuxuu soo dhigana runtii qiimeynayo marka waxaasoo dhamma si fiican bay noogu hirgaleen lambarkoona waxa kaa isku dubnaanta golaha gobolka gabeley uu ku shaqaynayo ee uu adeegayo ummadii soo doorata si fiican bay noogu hirgaleen 2019 xataa waan ku gudubno inaanu magaalada qurata xitaa ku egaano waan diidnay waxaan ugu talagalay in gobolku isagu awalan uu isku tashado marka hore marka marka hore anaga mas-uuliyadana saarana waxa weeye inaanu ka soo baxno wixii lanoo doorto oo ah inaanu degmadani wax ka dhigno gobolkan wax ka dhigno waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada sidoo kale xisbiga kulmiyaad ka mid tahay ma kugu jiraa damac ah inaad mar un maayar noqoto dee waxa jira waxa la yidhaha maa qadar lahu maashaa mahasha anu waxaan aaminsanahay inaan wareerna lagu helin oo haddaad waxa weeye afarta jihaba garacdo oo tiraa maayar baan doonayaa budhuba waxa weeye haddana wuxuu ilaahay qoray unbaa yimaada laakiin aniga hamigayga waxa weeye awalan inaan bulshada deeqno oo aan wax qaba tusno maanta waxaa jooga maxamed aamin baa jooga oo runtii nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad u shaqaynaya marka annaga maayarkaygu marka uu wanaagsan yahay uu kula tashanayo uu diyaar u yahay inuu wax qabto anu dembi baan u arkaa inaan hoos inaan tabca u dhigade because waxa weeye wixii uu qabanayay iyo wixii qorshuhu goluhu ahaa marka uu ku taagan yahay dee inaad ka shaqaysa ka wanaagsan inaad tidhaahdo waad ku raagtay kaka inaad la shaqayso ayaa wanaagsan kursiguna dee qof umuu deeqaay lama deeqo marka hamigayga waxa weeye dee maayar un maahay inaan socdo way ugu jirtaa maadaama uu xisbiga kulmiye ka mid tahay xisbiga kulmiye dee waa xisbiga talada waddanka haya maxamuud xaashi oo kale wasiirka hore madaxtooyada xilligii xukuumaddii siinaayo wuxuu damacsan yahay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga kulmiye adiguna xisbiga kulmiyaad ka mid tahay muddo badanna waad kusoo jirtay bal siday kula muuqataa arrintaasi ilaa ay duubiyadu naafo noqdaan horta waxaan u malaynayaa inaanu meel fog magaanayn qofka mas-uulka waxaa looga baahan yahay samir baa looga baahan yahay waxaa looga baahan yahay inuu kulmiye laftiisa uu dhisaa loo baahan yahay dee marka maxamed xaaji kuley wuxuu ka mid yahay un dadka mas-uuliinta kulmiye ee damac yeeshay qofku inuu damac yeeshaana waa muhiim bade ku aan damac yeelan oo aad iska hahadla dee waxaa ka wanaagsan kaa damac yeeshay dee anuu kama soo horjeeda inaan ahda maxamuud xaashi damacyuunu yeelanin laakiin damciisaasi
intebu capacity uu yeelanayaa inuu ilaa xad sidii madaxweynaha jugo badan baa gaadhay waqtiyadii isagaba uu ordayay marka isagu culaysyada badan isuduu ugu adkaysan doonaan baan leahay laakiin kulmiye dee raggaa wada tafta ah profilekooga iyo taariikhdoodaba ay wada fiican tahay weey midda kale dee waana xisbiga keliya ee aan isleenahay xisbi ahaan aad iyo aad buu dhisan yahay xildhibaan doorashooyinkii marar badan bay dib u dhaceen dibudhacyo badan oo isxiixigay ayaa ku yimiday ayaad u sababeynaysaa inay ka dambayso inay doorashooyinku dib u dhacaan ma xukuumadda mise xisbiyada mucaaradka cidda ilaa waqtigii ay doorashada ku dhawaaqeen guddida doorashadu ilaa lahadihii u dambeeyey ee waqtiga uu ka dhacayay qeeliyey uun oo guddida uun saarayay mushkiladda iyo qaladka dee kulley xisbiyada mucaaradka ayaan weliba xisbiga wadani buu ahaa taasi waxay keentay inay iyagu doorashadii laalaan xildhibaan baa too xaggii siyaasadda ood ku jirta dhinacan kale doctor aqoon durugsan u laatahay dhanka caafimaadka bal waqtigaaga ugu badan ma siyaasaddaad siisaa mise dhanka caafimaadka ayaad siisaa waqtigaaga ugu badan waa su-aal wanaagsan waa run intaa aad sheegtay waan ahay haddana kama dhex bixin intiiba oo ilaahayba waqtigii barakeeyey marka hadday caafimaadka noqoto kulley waqtigii gelinkii dambe iyo xitaa marka ad gelinka hore waan shaqeeyaa dhinacii kale golahana kulley arrimaha bulshadan ka mid nahayo in dadka aad iyo aad loo gaadho min kabuurta u shisheeye ku jira ee maanta caafimaadka u baahane tallaalka u baahan in la gaadhsiiyo xataa waan ku dadaalnaa waan ka shaqaysiinaa marka qofka timeka ama waqtiga sidaad u maarayso aday kugu xidhan tahay su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxa weeyaan haddii lacal la imika doorasho timaado ma golaha deegaankaa dib iskugu soo sharaxaysaa mise waad sii dhaqaaqaysaayo ama baarlamanka ama meel ka saraysaa tigsanaysaa dee qof walba wuxuu gayo iyo wuxuu galo iyo wuxuu qabtay iyo inuu sidiisi uu yahay intaba markhaatiga oo bulshada ah ayaan u daynaynaa inay kolle iyagu ay iyagaa sii dhiganno hayo iyagu haddii ay yidhaahdaan maanta waa darajaan ku saaranaaye socona dee kulley kalsoonidaad yeelana saayo waxba kuma soo celinayaan laakiin kulleyba bulshadii baan isku noqonaynaayo baaqay soo saaraan iyo waxay iyagu dhigaan baa insha allah aanu ku dhaqmaynaa waa jacfar caawi lereri telefishinka saan magaalada gabile